bismillaahi raxmaani raxiim duhur wanaagsan dhegaystayaal halkani waa redio kulmiye ku soo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya oo goor dhow cod aqlabiyad ah ku ansixiyay xeerka kuraasta gobollada waqooyi faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xerada tababarka ee turkisom madaxweyne farmaajo oo dhowaan bixinaya ruqsadihii ugu horreeyay ee shirkadaha duulimaadyada muddo 30 ah kadib dagaal u dhexeeya ciidamo uu watay guddoomiyaha gobolka hiiraan iyo maleeshiyo deegaanka ah oo maanta ka dhacay deegaanka jawiil ee gobolka hiiraan waa maxay sababta sida bareerka ah ay ciidamada dowladda u dilaan shacabkii loogu talagalay difaacooda warbixin ayaan idinkaga haynaa golaha amniga ee qaramada midoobay oo meel mariyay qaraar waqtiga lagu kordhinayo xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya soomaalilan oo faahfaahin ka bixisay qodobadii ay aqbashay ee ku jiray wadahadalladii dalka jabuuti ku dhex maray dowladda federaalk iyo soomaalilan doorasho ku celis ah oo ka bilaabatay waddanka malawi iyo ciidamada cirka sacuudiga oo burburiya gantaalo xuutiyiinta yeman ay ku rideen caasimada dalkaas mar kale duhur wanaagsan waa axad 23-ka bisha lixaad ee juun sanadka 2020 axmed siciid axmed ayaa warkeena duhur soo saaray burhaan diini faarax iyo anigoo ah farxiye xuseen ayaana si wada jira u soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhegaystayaal warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay waxaa maanta gudiyada baarlamaanka waa xarunta gudiyada baarlamaanka ee fiil hargeysa ka soconaya kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kulankan oo ah kii toddobaad ee kalfadhiga toddobaad waxaa shirguddoominaya guddoomiyaha golaha shacbiga maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ajendaha kulankan ayaa ah dhammaystirka ka doodista xeerka kuraasta gobollada waqooyi iyo ka doodista xeerka matalaada gobolka banaadir kulankan waxaa goobjoog ah sida wariyaashana soo sheegayaan 86 xildhibaan guddoonka ayaa cod gacantaaga waxa uu geliyey xeerka kuraasta gobollada waqooyi xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka kuraasta gobollada waqooyi waxa uu ogolaatay ansixinta xeerkan 167 xildhibaan waxaana diiday hal xildhibaan waxaana cid ka aamustana ma jirin xildhibaanada ayaa hadda ka doodaya xeerka maqaamka caasimada waxaana xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in tirada xildhibaanada aqalka sare laga dhigo 15 xildhibaan si dadka soomaaliyeed oo dhan ay iskaga arkaan dooda oo hadda socota wixii warar ee ku soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyada dambe ee soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii aad la yiraahdo faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xerada tababarka turkisom ee muqdisho axmed siciid axmed ayaa dhammaystiray warkan qaraxan ayaa ahaa qof ismiidaamiyey oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa kaas oo doonaya inuu isku dhex daro ciidamo saf ku jiray oo loo diyaarinayay tababar kuwaas oo ku sugnaa afaafka hore ee xerada ciidamada turkiga ee turkisom inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku geeriyooday 3 qof oo uu ku jiro qofkii isqarxiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay toogteen ninka nafti halligaha oo ay ka shakiyeen markii uu u hoggaansami waayey awaamiirta ciidamada ilaalada saldhigga qof goobjooga ah ayaa sidoo kale idaacadda kulmiye u sheegay in askartu ay rasaas ku furteen nafti halligaha ka hor inta uusan isqarxin waxaana uu sheegay in dadka waxyeeladu ay gaartay ay ku jiraan arday iyo dad muruqmaala oo waddada marayay xilliga uu qaraxu dhacay walaal qaraxu waxa uu ka dhacay horteyda haasanan kula hadlayay waxaan taaganahay markii uu qaraxu ka dhacay qof nafti ahliga oo waxyaabaha la qarxa ku raran oo macnaha dad ka soo dulgashtay ayaa meesha isku qarxiyey dad shacaba oo meesha deganaa iyo dad markaas meesha marayay intaba way ku waxyeeloobeen adiga laba qofood qof meesha jiifo gurigiisa jiifo xataa yani sirintiisa ku dulbintay oo qarax ugu dultegay qof yani meesha dad kale sidoo arday ahayo meesha marayay halna wuu ku dhintay halna wuu ku dhacay dhaawacmay maaha dadka qaraxa macnaha yani la baasada maaha dadka qaraxa la baasada way fahmeen markay arkeen yani iska ceshay qofkaanu yani waa joog baa layidhi joog siu diiday xabad baa lagu riday dadkii kontaroolka joogay oo ka cararay meel xaafada oo macnaha yani dadka ma yani ay deganaayeen waayo meeshuu ku qarxay meel xaafada oo boor raqiif la yidhaah oo musacabi ay deganaayeen iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga duulista raidka ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay
in markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya uu bixin doono shatiga diyaaradaha wuxuuna sidoo kale wasiirka sheegay in diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya intooda badan ay ka diiwaan gashay heen wadamo kale haba ugu badnaatay wadanka Kenya sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in bayloodyada diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya ay ka diiwaan gashay heen wadamada qaar dawladdana ay dhawaan sii doonto shatiyo taasina ay ku xiran tahay sida uu sheegay wasiirka in dawladda Soomaaliya ay howlgeliso diyaaradda Somalia Airlines sharcigaas waxaa ka hooseeya shuruucyo badan xeer hoosaadyo badan xeer hoosaadyadaas muddo ayaan hadda ka shaqeynaynay hadda gabagaba ayuu inoo marayaa ilaahay idinkii subxaan rajaynaynaa in mar dhow madaxweynuhu uu bixin doono laysankii ugu horreeyay ee diyaarad Soomaali ka rejistar gareysay diyaaradaha sidii xildhibaan Indi uu sheegay waxaad arkaysaa in diyaaradaha wadanka ka shaqeeya oo idil ay ka rejistar gareysay yihiin wadamo kala duwan Kenyana u badan yihiin hadda wixii ka dambeeya waxaan awood u yeelanaynaa in dawladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhigan haddii Ilaahay ka raali noqdo Somali Airlines oo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ahaa in dawladda ay bixin karto registration-ka diyaaradda macna ma sameeyeen in Somali Airlines la soo celiyo iyadoo oo registration-keeda uu yahay wadan kale laakiin hadda wixii ka dambeeya inaga ayaa register garayn karnaa insha Allah ta'ala pilot-yada diyaaradaha laysamadooda waxay ka haystaan wadamo kale air traffic controllers-keena dadka hawada soo hagaya muddo dheer oo Soomaalida ah oo khubara laysankoodu wuxuu ku xirnaa wadamo kale airworthiness diyaaraddu inay duuli karto inaanay duuli karin qofka go'aankaasi gaaray laysankiisa waxaa bixin jiray wadamo kale hadda waxaan awood u yeelanaynaa in aan inaga bixino inta mandate-keena annaga uusan dhammaanin bisha July iyo August dhexdeeda ayaan intaas oo dhan insha Allah ta'ala aan sameyn karnaa tan iyo markii ay burburtay dawladdii dhexe ee dalka hawada Soomaaliya waxaa laga maamuli jiray wadanka Kenya iyadoona shirkadaha diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya ay shatiye ka haystaan qaar ka mid ah wadamada caalamka wadmaasantahay farxaan muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay dilalka ay ciidamada u geysanayaan dadka shacabka ah haddaba waa maxay sababta sida breerka ay ciidamada dawladda u dilaan shacabkii loogu talagalay difaacooda waxaa warbixintan ku eegay wariyaheena Cali Cilmi Salaad maalmihii la soo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxay noqotay mid marti gelisa dhacdooyin xanuun badan iyada oo arintaasi ay ugu wacan tahay ciidamada dawladda iyo kuwa ku libisan dariiskooda oo siyaabo kala duwan dilal ugu geystay dad aan waxba galabsan Muqdisho kuma cusba in uu dil ka dhaco waxaana dadka falkaasi geystay badankood ay yihiin ciidamadii u dhaartay difaacooda waa dhacdooyin uur ku taala iyo murugo ku reebay ehelada dadkii la dilay iyo kuwii kale ee maqlay dhacdooyinkan waxaana xusid mudan in dilalka aan soo bandhigi doona ay dhaceen muddo ku siman 15 maalmood gudahood siddeedii bishii lixaad ee 2020 askari ka tirsan ciidamada dawladda ayaa $1 oo u dhiganta 520,000 oo shilin Soomaali ah u dilay wiil ku shaqeysan jiray dhaqista moota bajaajka 16kii bishii lixaad ee 2020 askari ilaalo u ahaa gudoomiyaha degmada Shangaani ayaa isgooska ceelgaabta ee degmada Xamarjajab 2000 oo shilin Soomaali ah u dilay aabo 70 jir ahaa 18kii bishii lixaad ee 2020 askari ka tirsan ciidamada dawladda ayaa degmada Xamarweyne ku dilay farsamo yaqaan ku shaqeysan jiray farsamada gacanta 20kii bishii lixaad 2020 askari ka tirsan dawladda ayaa isgooska X control af gooye 5,000 oo shilin Soomaali ah u dilay darawal kamid ah kuwa kaxeeya gawaarida dadweynaha ee BLK loo yaqaan habeen ka hor ayay ahayd markii xaafadda fagax ee degmada Yaqshid koox ku hubeysan dariiska dawladda wiil dhalinyaraha ay ku dileen iyaga oo xilligaasi ka qaatay mooto u watay 5 ka mid ah 4 muwaadin ay sida fudud ugu baxay gacanta askartii amnigooda ilaalin lahayd ayaa xilligii la dilay ku guda jiray howl maalmeedkooda caadiga ahaa qaar ka mid ah dhaqanka ciidamada oo aad u liita adeegsiga balwadda tababar heer sare oo aysan lahayn iyo qaar kale oo badan ayaa sabab u ah in falalkan ay ku kacaan sida uu qabo Cornel Cabdi Aadan Barre oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada dawladda kulli ninka waxaa sameynayo waxaan u malaynayaa ama aan ku sababay karnaa waxaana la soo barin
shibilinka ama aqlaqda ciidamada u taala koob waxaan kala la soo barin muwaadinimada waxa ay tahay qofka tababar adoon soo marin si degdeg ah ciidan looga dhigo waxyaabo badan ayuu iska sameynaya shacabka inuu ku difaaco ayaa qoriga loogu soo diibay laakiin bil bareer oo toos ah waxa way waqfkaas uu sharciga u yaalo waa in la soo taayo qoriga samada diinta islaamka ayaa xarimtay in si macna darro ah loo daadiyo dhiiga qofka muslimka ah waxaana ka dhalan karta cuquba adag oo aan ku koobneen kuwa falkaasi geysta balse sidoo kale saameyn karta deegaanka iyo bulshada oo dhan Sheikh Salaad Antoob Xasan oo kamid ah culimada diinka Soomaaliyeed ayaa arintaas ka hadlaya qof muslima oo la dilo waxa ka dhalanayo dhibaato iyo cuquubo aad u balaaran oo isugu jirta adduunka aakhira Ilaahay wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima halka aayada waxay noo tilmaamaysaa in qofkii qof mu'mina dila si kasana u dila abaalmarintiisu inay jahannamo tahay ilaahayna oo lacnada ya subhanahu wa ta'ala ara allana ay ku dhacayso cadaab aad u weyn loo diyaar qofkii qof muslima dila ee si xaq darro ah u dila ilaahay subhanahu wa ta'ala shan ciqaab ayuu dul saaray oo aayadan aynu ka qaadan karno lidalika qofka markuu dhig xaraama galo diintiisa iyo wanaagi iyo samihi ariiri buu galaya waxa u fududaanaya xumaan waxa ciriiri ka noqonaya wanaaga mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada muqdisho ayaa madaxda ugu sareysa dawladda waxa oo ka dalbaday in wax laga qabto dhibaatooyinka ay la kulmayaan dib aad u weyn waan kulanay waan u dulqaadanay maxay meel ka aadna ma naqaano waxa wadooyinka maran ee madaxda dawladda waay waan u jeedanay ko baawro ruuf bensal wax walba wataan waa arkayaan waxaas waa wax mar walba la arkay Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya burbur iyo colaado ragadii ku dhawaato doosano ayaan lahayn garsoor adag oo shaqeeya iyo boolis u diyaarsan ka hortaga dhacdooyinka noocaan ah waana sababta joogteysay in dambiyadan ay soo laabtaan dadka dalka Malawi ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta iyagoo soo dooranaya madaxweynaha dalkaas u yeesho kadib markii lagu murmay doorashadii sanadkii hore bishii May dalkaasi ka dhacday madaxweynaha talada dalkaasi ayaa Bater Mutharika ayaa waxa uu doonayaa dib in loo doorto waxaana ka mid ah musharrixiinta waxa aad ula tartamayse hoggaamiyaha mucaaradka ah ee Lazarus Kakagwera liraado aqabadaha ugu weyn ee haysta gudiga doorashooyinka ayaa ah in dadka dalkan oo ay ku kala qaybsameen doorashadan ku celiska ah waxaana dalka intiisa badan wiili ka socda dibad baxay rabshado wato oo dadku way ku diidan yihiin madaxweynaha talada haya doorashadan lagu celinayo waxaa horey u amray maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi bishii Febraayo kadib markii la ogaaday in wax isdaamarin ay dhacday bishii la soo dhaafayna guddoomiyaha guddiga doorashada Malawi ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib markii cadaadisku ku batay sida uu sheegay musharrixii ku guuleysta waxa uu horyaalaa waa musharrixii ku guuleysta doorashadan waxa horyaalaa caqabada ay ka mid yihiin wax ka qabashada faqriga iyo shaqo la'aanta oo dalkaasi aad ugu badan ugu dambeyntii dhageystayaal ciidamada dawladda Sacuudiga ayaa sheegay in ay burburiyeen diyaarada nooca meelaha fog laga haga ah iyo gantaalo ururka xoutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ku rideen magaalada caasimadda ah ee Riyad afayeen u hadlay ciidamada Sacuudiga oo la yiraahdo Turki Al-Maliki ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ay hawada ku burburiyeen ilaa ay 8 diyaaradood oo nooca dronka loo yaqaan ah iyo gantaal ka samaysan balaastiig oo ay dalkaas ku rideen maleeshiyaadka xoutiyiinta gantaalka ayaa ku socday magaalada caasimadda ah ee Riyad sida uu sheegay afayeenku afayeenkan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha ay ka kaceen garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Sanca oo xoutiyiintu ay ka taliyaan Audio Jungle.